ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا ربنا رب القلوب وهو علام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته معطي وحد ومسبكوني MoosBukuni waad u jeedaan maxay hadda sidan u sameeyay duxan raba inaa ila fiirsataan habkii aan u sameeyay insha Allah step by step meeshan waxaan ku shubtay in hilibkii geela ayaan waxaan rabaa inaan ka bixiyo marka hore dhicaanka iyo maxaa la dhahay barafka badigeed aan jajaro shiilo aan jeclahay marka hore markaan shiilo wixii aan ku udgin karo aan ku shiilo oo maxay hadda udugii uu ka galo dhaxda markaas ka bacda ayaan jeclahay in markino aan habkan u sameeyo lahaan u sameeyo laakiin marka hore hilibku waa inaan ka dejiyaa urkii marka aan waa kanaha waan jarjartay haddana waan shiilay haddana waxaan korka ka darayaa paprika waxaan haddana ku darayaa curry iyo maxay hadda ina saffaranka insha Allah hadda waa kaasaha intaas aan rabaa inaan ku shiilo ee markaan si fiican markino isku qaati intaas aan haddana basal yar aan korka kaga darsana basasha markaan korka kaga darsado xogaa waxaan rabaa inaan maxay heeto isheg huriyo oo marka oo saas u shiilmo badigeed biyo aan ku shubto daboolo biyo oo ku bislaado dabkana low medium kan u geeyo markaas ka bacd waa kaasaha in intuu karsamaayo waxaan soo diyaarsana on si diyaarsana een mooski oo ahay MoosBukuni ayaan sii diyaarsana hadii al yiraahdo een maqaarku waan ka fiiqaa anigu waxaan jecelahay inuu yahay een maxay hadii ceeriin oo san bislaanin markuu u biseelku yahay markii macmacaanka lagu sameeyna laakiin markaan wuxuu ku fiican yahay inuu mooski ceeriin yahay oo san aad u bislaanin laakiin ceeriinka agaarkana ma fiicino because maqaarka kore adeeg ayuu noqonaa een sidii looga fiiq lahaa sidan ayaa marka abeele ah in markana ma een maqaarka laga fiiqo badigeed maxay heeto ii sheeg la sii diyaarsado waan sii diyaarsanayaa si hadhowdi markino markii wixii diyaar uu ii noqdo aan maxay heeto korka kaga darsado hadda waa kanaha een taban dheer aan korka kaga shubay hadaalay toole een videoga ma aanan shidanin een maxay heeto ii sheeg waan uu ii shilmi hilibkii baradhan hadda ku darsanayaa tabaandhadan ku daray biyar aan ku daray wad arkayseen badigeed waxaan rabaa in xoogaa biyar aan haddana korka kaga shubo si een maxay hadda tabaandhadii ay u bislaato iyo baradhadii xoogaa ay soo bislaadaan because mooska bisal badan ma u qaadayo waxaan ku daray kabsarti iyo een salarigi aan jarjaro oo yaryaris aan ka dhigay iyo waxaan ku daray maxay hadda ii sheegay een galeydi habuuqi jileeca aheyd ayaan ku daray marka hadda mooskii ayaan korka kaga darsanaa een intaas ayaan aan isku sameynaa een dabka medium heatkan u geeyay marka hor haygan u geeyna markuu uu markino wixii ay taqtaqaan kabacdi medium heatka u geeyna een kabacdi siduu noqdona waan arki doonaa haddii al yiraahdo hadda waa kana waan soo laabanay sidan ayuu noqday een anigu ma jecli horta een maxay heeto waxa markay yihiin een isku karis markay yihiin oo kale wax daraay ah ma jecli waayo wax darayga haddaad cuntid basal aan korka kaga daraa wax daraay haddaad cuntid iyo salary kale wax daraay haddaad isticmaashid waxaa hadhowd waxay kugu noqonaysaa wax oo markino maxay heeto ii sheeg calooshaadi ma jilciso laakiin waxa aad cunaysid hadduu wax jilicsan aad ka dhigtid oo macaan marat maasha allah calooshaadina way jilcanaanaysaa haddii al yiraa hadda waa kanaha waan soo guray een maxay heeto waxaan korka kaga daray basal yaroon soo sameystay oon maxay heeto een wax yaroo dhadhanaan aan ku soo daray een maxay heeto waa kanaha mooski sidaas ayuu noqday maasha allah hadda waa kaasaha een haddaad jeclaatay tam ab ku samey subscribe haddaad ka mid ahayn subscribe ku samey insha allah hadda walaashin bariirah idan dhahayso fi amaanillah allah macag asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.